بسم الله الرحمن الرحيم ثم الصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم أرضي سودو هذا مقعي وعبد الله محمود آذن ذاكر مادة بيسنس chapter 2 forms of business unit 2 cooperative society ينبرنا lesson 2 سهر روز الشغنائي وحصوبرتي forms of business كقيمنا form 3 وصوبرتي قيمنا form 4 كأيام كبرنا إن شاء الله قيبتني هوري public corporation سأيها هيد حدا نعبرنا cooperative society Cooperative society waa ganacsi ay sameeyaan waa ganacsi ay sameeyaan dad isku yimaaday oo inta badan leh common interest dad ayaa waxay noqonayaan dad isku ujeeda ah dadkaas waxay ku fakarayaan inay ganacsi sameeyaan ganacsi nooca lagu sameeyo oo common purpose dad leh ama common interest dad leh ay sameeyaan ayaa waxa la yiraahdaa cooperative society group of people who come together mainly to provide convenient and efficient service to the members waa dad isku yimaaday kuwaas oo ku talagalay inay bixiyaan ama sameeyaan ganacsi oo ah mutaqaana dadkan in dadka interest leh ama common interest leh ay ku yool gaaraan cooperative society inta badan waxa sameeya dad leh common purpose dad isku jeeda dad qof u jeeda gaar ah wata sameeyaan dad hal u jeeda leh ama hal interest leh ayaa sameeya ganacsi noocaas oo kala ah dadka noocaas sameeyaan waxa la yiraahdaa cooperative society ayaa la yiraahdaa ganacsi cooperative society la yiraahdo si loo sameeyaa ganacsi cooperative society-ga xeerarka wadamada qaar kood waxa ay sheegayaan in qofka ugu yar ee ganacsiga ka mid noqon kara uu yahay qof 18 sano jira inta qof oo ugu yar oo sameyn ka dhana ay tahay 10 qof okay 10 xubnood then 10 ka xubnood waxay qorayaan shuruucdi ay ganacsigaani ku dhaqi lahaayeen shuruucda ganacsiga ku dhaqi lahaayeen goorta la qoro waxa loo gudbinayaa qofka ah cooperative society uu qaabilsan inuu ansixiyo dabadeedna hadii uu ku qanco xeerarka ay soo diyaarsadeen dad ninka cooperative society u qaabilsan oo aqbalaad u qaabilsan ama commissioner-ka la yiraahdo haduu ku qanco inuu waxay soo diyaarsadeen uu yahay wax saxan waa uu mataqaanaa u ansixiyaa waxa uuna siiyaa shahaadada ganacsiga ay ku bilaabi lahaayeen these people then draft rules and regulations to govern the operation of the cooperative xeerarka lagu dhaqi lahaa ay diyaariyaan the rules are regulations are referred by laws inta badan waxa la yiraahdaa by laws waa sharciyo weeyaan lagu wado cooperative society-ga lagu wado by laws ka waxaa loo gudbiyaa san sheegay qofka commissioner-ka ah ama qofka register-ka u qaabilsan inuu ganacsigaan diiwaan geliyo hadii waxa loo soo gudbiyay oo xeerarka ah uu saa u fiiriyo ay waafaqdo waxa mataqaana wadanka u degsan waxa uu siinayaa shahaadadii hadii uu saa waafaqsanayna wuu ku celinayaa dib dib ayuu soo diyaarinayaa the by laws are equivalent inta badan waxay u dhigmaan memorandum of article of association memorandum of association article of association waxa ku soo aragtay limited company oo ayagu diyaarin jiray saa ku salmaya ayay waxay diyaariyaan cooperative kana sharciyada sharciyada lamida kadibna waxa loo gudbiyaa qofka u qaabilsan diiwaangelinta haldii uu ku qanco uu diiwaangeliyo shahaadana waa u siiya kadibna ganacsiyada ayay bilaabaan ganacsiga cooperative society-ga aan ka hadlayno oo ah dadka isku interestiga ganacsiga samaystaan lacagta lagu maalgeliyo xagee laga keenaa ila ganacsi kasta waxa ognahay inuu maalgelin u baahan yahay koo waxa ku timaada members contribution dadka ganacsigaas dhisaya lacagaha isku keenaa sahan dayhin 20 qof oo kale qof kasta intuu keeno baaliya members contribution dadku lacagta isku aruuriyaan qaraanka isku aruuriyaan ay leeyahay aduu inta keenna inta keenna ka taken lacagta isku aruuriyay iyo wax leeyahay members contribution waxa ay keenay karaan kale bankis or ama sayke another financial institutions waxa ay keenayaan bangiyada ama waxa ay keenay karaan hay'adaha kale lacagta macnaha deymay soo qaadanayaan way waxa kale lagu maalgelin karaa ganacsiga return profit lacagtii ganacsigii loo keydiyay ganacsi shaqeynayahay oo haddana capital u baahdo capitalka dambe uu u baahday waxaa laga maalgelin karaa ganacsiga kaydkiisa ayaa laga maalgelin oo laga saari karaa dambe maalgelin lagu sameyn karaa waxaa kale oo loo sameyn karaa xiliyado credit from supplier deyn laga soo qaatay qof ganacsada ayaa lagu maalgelin karaa interest rise from credit facilities offered to members waxaa kale oo mataqaana lagu maalgelin karaa interestiga lacaga deymaha la bixiyay interestiga kasoo xarutay ayaa lagu maalgelin karaa advantages muxuu faa'iido leeyahay ganacsigan koo wuxuu leeyahay legal entity
waa maxay ganacsigan? Waa mid madax banaan oo ah ka madax banaan dadka iska leh. Waa mid ka madax banaan dadka iska leh oo ganacsigani marka loo leeyahay ka madax banaan waxa weeyaan waa ganacsi waa mid gaar u istaagay artificial person ayaa la yiraahdaa oo ganacsigani wax u dacweyn kara isna waa la dacweyn karaa xuquuq soo gadan karaa xuquuq gad isaga gadi karaa deymo bixin karaa deymo soo qaadan karaa aan soo marka legal entity faa'iidadaas taas laga helaa waxa kale leeyahay owners half limited liability ganacsigani limited liability weeyo haddii ganacsigani khasaaro dadkii deymaha ku lahaa ma xiran karaan ma dacweyn karaan dadka ganacsiga iska leh laakiin waxay dacweyn karaan ganacsiga marka qofka ganacsadaha halka faa'iido ku haystaa ganacsigiisa waa la dacweyn karaa okay laakiin shaqsiyan isaga halka aduu lahaa hanti kale leeyahay looma soo dhaadhacayo hantidiisa kale oo waxaa la oranayaa ganacsiga maadaama limited liability yahay waxaa la dacweynayaa ganacsigan laakiin ganacsigiisa kale iyo howlihiisa kale sidiisa ayay ugu socanayaan qofka iska lahaa waxaa la dacweynayaa oo keliya waa ganacsigan deynta iska bixin kari waay waxaa kule faa'iido laga helaa democratic management oo ah in loo maamulo si dimuqraadi ku jidho oo aan khasab iyo kirah aan ahayn si volunteer ah oo dimuqraadi ku jiro ayaa la maamula qof hal qof oo talada iska marsoon macnaha ma jiro sharing duties and responsibilities faa'iidooyinka waxaa ka mid ah mas-uuliyadaha iyo waajibaadka la qabanayo in la qaybsado howlo badan baa la qabanaya howlaha badan la qabanayo ee la qaybsanayo qof culays ku wada dhici maayo free and voluntary membership sida loogu soo biiray waa si free ah oo qofna lagama xiraya qof kasto raba inuu kusoo biiro wuu kusoo biiri karaa easy formation procedure si loo sameeyaayey waa si iska fudud qaab fudud ayaa loo sameynaya government support ina madaxaad mataqaanaa taakulaysa ama caawimaa u fulisa dowladda faa'iidooyinkaasuu leeyahay laakiin faa'iidoroyin buu leeyahay faa'iidooyinka ganacsigan maxaa ka mid ah limited capital lacagta uu haysto waxaa laga yaabaa inay ku yaraato maadaama waxaa dhici kara in lagu waayay dad interest isku mid leh inay dad badan oo hal interest leh in la helaayo in adkaataa suuragala marka haddii dad badan oo hal interest leh la waayo lacagta lagu maalgelinayay way iska yaraanaysa free withdrawal of members dadku qofku marka horeba ka bixi karaa iyadana waa disadvantage qof muu ka baxaa lacagtiisu la baxaya in liquidity training staff waxaa dhici kara marka qaarkood dad ka shaqaynayay inay yihiin dad aan tababar ama xirfad ku filan aan lahayn weakness management xagga maamulka waxa laga yaabaa inuu daciif yahay oo uusan dad xirfad laysa ahayn lack of commerciality ganacsigan sirtiisa waxaa laga yaabaa inaysan qarsooneyn oo meelo badan laga warhayo